beesha reer is xisaab wax wanaagsan baynu ka maqlaynaa waa walaalahayo dhulbahante waa dariskayo waa kan dhibaato lama rabno waxaan wax xun ahaynna kama aragno waxaan wax xun ahayn oo dhulkiinaanu leenahay oo ma tashan karaysaan oo masiirkiinnu gacantayadu ku jira waxaan ahayna kama aragno marka waxaanu leenahay iswaafajiya hadalkiinna iyo ficilkiinna dalkan dhulbahante annagaa iska leh annagaa leh isaaqna lalama laha dalka iyaga iyo deegaanka iyaga iyo masiirka iyaga hargeysa looga talin maayo nimaan annaga ahayna ka talin maayo ilaahay hadduu kuu roon yahay ingiriisna deegaanka iyaga idinma siin karo dalkani waa dal dhulbahante dhulbahantaa taladiisa iyo maamulkiisa yeelanaya waxaan maqlayay shalay nin ina waran cadde la yidhaahdo oole garaajaamacow wixii aabbahaa lixdankii diiday aanu la'ayaa garaadka nidhi maanta kaa yeeli maayno waxaan leeyahay ina waran cadow adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay wixii aad aabbahay lixdankii ka diideen la'ayaad garaadka tidhaahdeen maanta anaa idinkule la'ayaa isa anaa idinkule soomaali kala go'aysaa ma jirto waddanka iyagu ka go'i maayo soomaaliya soomaali baanu nahay soomaali baanu ahaan doonnaa dhiiggii awowyaasha iyo bilaashu muusan daadan dhiiggii awowyaasha iyo bilaashu muusan daadan wuxuu u daabtay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad soomaaliyeed oo mid ah kuwii maqnaa baanu doonaynaa iyo kuwo kala goyn mayno waxaan maqlayaa kuwo ku calool ilaahay hadduu kuu roon yahay weli ku maara roobaya wada hadal iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay wax aan soconayn waxay soomaalidu tidhaahdaa dhac guudkii lama hadlo inta isaaq dhaca naga hayo ee deegaanka iyaga uu leeyahay annagaa iska leh lama hadlayno maalinta ay ka baxaan maalinta ay deegaanka iyaga ka baxaan daris walaalaha baanu noqonaynaa weliba waxaan leeyahay si wanaag loo helo si aanu idiin kala reebno culimo haddaad leedihiin jilibo iyo qoysas haddaad leedihiin iskala reeba idinku ciddiinna tidhaahda dhulbahante dhulkiisa isagaa iska leh masiirkiisa isagaa iska leh taladiisa isagaa iska leh waanu ka reebaynaa inta kale inta kale waanu ka reebaynaa ma aqaan sidaad u kala taqaanaa reesha isxaaqa reesha isxaaq mugiisu waa labo waa habar xabuusheed iyo habar magaado habar xabuusheed mar bay kursiga ku fadhiday oo isaaqa intiisa kale waxay ku leedahay war dhulbahante annagaa u talin jirray waana qali jirray waana qarin jirray ma qaylana kama yeeri jirine habar magaadlow dhibaatada idinkaa keenay habar magaadla dhexdoodana waxay leeyihiin qoladii habar iyo onis iyo garxajiska ahaa war haddii annaga naloo dooran lahaa meesha isaaq baanuba ka dhigi lahayn beri hore niman beeraleyyaa helay niman beeraleya yaa helay waxaanu leenahay haddii habar jecla ay tidhaahdo war annagaad naqaana habar jecla inoogu badisee war annagaad naqaano nimanka dhul badan baynuba ka haynaa dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno habar jecla waa ka reebanaynaa inta kale habar yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo isaaqnimo lagu gumeeyey hadday tidhaahdo war inta kale inoo daayana waa ka reebanaynaa habar awal isma dhaqaano waa isbaranaynaa waa isbaranaynaa habar awal waa isbaranaynaa meelaan halkan ka fogayn yaan labadii kun iyo shan iyo tobankii aan ka idhi markaan idinku lahaa gurnimo ninna kula tartami maayo
وحان يدكو إيري مركا أي إساق أركان ماملكا إساق مركا وأركان للبحان تا إسراعي إنو إسكدرو كشقية وأن مغليسين إنا مهد جيسو بوه الله لغا قفاشي لبا أجيدان لغا لها لبا أجيدان لغا لها وإن أحمد قراد إيا بحر سم الله إسكدرو وفيلم كا وفيلم إنو هرو داوانا بيهنو كفل علينا لأنه كفل علينا عدة كدم بيسيب إنه نقانا لقاح عدة صور تورتيب إنه نقانا والله حساب تمي دونا إن شاء الله تعالى عدة سين الله حساب تمي دونا تكلم وحي ربان إن يويل اليرير انت قفاشان أو توشر قريان أي كي رهدان شيخ توحي الله سعانه وتكدح قرى جامع قرى دعلي قرى جامع ودنبين ما توا أسوق غيري لسعانوت سمر كاما حضر الله الجباد أبدا يوان كاسي كتيدي يقولي با دعو يقولي من دمدا أمد ديسا وسوين وغه الله برنامج كانو حقيب كانو قوتو يسمى كاي الفران قاين دونو صحيب كاي دفلي وارمان سوين ولسوا دفلي سودو هذا الكي قرادك وانا قيستي محاكا قبحي انك سو سوين لو سوغي معلوم يدبي وما سنتهاي مدن بدان كل يتبع عن جراد كجود بلاهد البهنتة جراد جامع جراد علي جراد جامع قطب دير أيو جدي أو ميل بان ثابان إسا لأن كهال إما كثابان إسا وعي جرين لأن كثابان إسا ميل ها قار خلاص دي كرتو حوجا عقد تقولين أما هندداد كجرتو يفعتر سي قيوب قار خود بحكيها اللي هيين إن aan la isku meesin karin meelaha qaar kood waxay ka hadlayeen beelaha qaar kood in uu soo kala hanbeeyay oo soo kala reebay ayuu ka hadlayay bidaano garaadka guud ee beelaha dhulbaante horta waa garaad guud markuu beesha dhulbaante u yahay hadana waa garaad guud oo beelaha Soomaaliyeed ah كلي سي وربعينتي هوري عن كو شاقناي كون يشان بقول كلو تقريبا ايو هورتو نيكان يفع ترسانة قراد كترسانة ايا ومدح سو ايهاي قراد كونا سادو اكتا يماركي نيكان مدح دا مدح دا غاميت كا وحياباها لو دعي ايو كمي دعا دا ماركو دعيو إلا أقبالي إلا أقبالي سببتو دلشو انتا دن او قف كستابو كجرو ayaa horto dooratay oo xilka u dooratay ku aamintay oo wax ku aamintay saadarteed ninka markaas garaadkan maadaama sida uu yahay garaadku ducays horto waa la aqbalay wuxuu ku duceeyay waxa uu ku duceeyay si fiican waxyaabo soo qaato la yaab kale wuxuu yiri dibiga doolood wuxuu yiri dhagtiisana wax sabay maqashaa dishi sura waxun bay arataa buu indhihii sura waxun bay arkaan indhihii sura waxun bay arkaan oo uu gala jeedo nimanka nimanka loo yaqaano isaaq isaaq booga jeedo iyo laakiin muhiimada looleyda looleyda haa laakiin waxa qabsi weeyaan ama muhiimadu dadkiin aad fahansiisay way moqtay dibiga doolad maxaa loo jeedaa waxa loo gala jeedaa baa leeyahay dibiga doolad macnaheedu waxay tahay dibiga habeen markii loodu ay ooman tahay yaa waxa la hayaaba leeyahay bidhaano looda ha loo wanaagsanaado ha loo dhib yareeyo si fiican loo waraariyo ha loo waraabiyo ha la aruuriyo macnaha si fiican biyaha way cabaan baa la hayaa dibi markaas wuxuu ku qancayaa xoogaaga maskax wanaajinta in la wada siman yahay iyo aaminaya markii ceelka la tagana loodii waa la kala horay maqlayda kuwa maartay la maalo oo kale iyo kuwa u dhaysta ah ayaa la waraabinaya nugulka iyo kuwa sii nugul waliba oday xabraha ah marka asaga dib baa loo reebayaa si loo waxeeyo loo mariyo xoolo markay cabaan baa la soo deynayaa loodi waa la duurduuray markii biyaha ay cabaan asagu wali biyihii u baahan oo intii biyihii aanu ku jabin oo si fiican aanu cabin iyo looda dareemaysaa marka wuxuu fiirin biyihiina wuu fiiloo dareerto wuu fiirinayaa markaasaa waxaa lagu soo qaadmay maaha lagu soo qaatay dibiga doolood dhagtiisa wax sameyn baqashaa ishiisana waxsan ma aragto waxsan ma aragto ayaa loo soo qaataa marka garaadku saas uu soo qaatay loo jeedo markaas beesha isaaq inay ay macnaha dawacay afka duufalay ay ka wadaan oo macnaheedu ay tahay wixii san oo madaxnimo iyo han iyo nool ku jirtana ayaka isisiinaya ayakuna
دبا لوري ودبي قطولات بكتني جايا. إيه وحين هذا يعني وسؤال لودس. وسؤال لود ييك إيه هيا. لمن أدرنا لمن أدرنا. إيه ماذا حوينها يو قاشان دجا يعيدا كتريها يو وزير هذا. إنت أبدا بح طبعا نحن قادنا إسا. نم بكررنت حاجة نكرر ويان. مركها هربا لويدي. أب حارم متنجيش سهران بليوكت. مرك نمك إسحاق. ما تنجيش سرانا يا بيش ولا كوي ميدا ولا كلا جوي مركا وحيابو كوه الله هذا جرات كوه حكمي لها أنك هو صومالي كلا قاضي مدوني إنه أيوري صومالي كلا قاضي مدوني إنه من الدوري دارنا صومالي بيد بيهان تون تا حتى كوه مكان أيان يان يدورينا ودورينا ورهدينا وصيد كوي ما الله هي ما كشقيننا مركا أفر كيلومتر أو نين قويس وسكا أوتاي أنك وقل عسين بويل سوال لما يان ديغدا علنك بلوغة شانتا فرود لها علامات حدثة يان ديغدا مركا كمقنا عسين بويل سيستم كا يوحيابو نمك اللي رئيساق أي وضان بيجيلي ند وعي أفك دفلينا وي صورنا ما تبيو بدارو marka garaadka maanta si fiican buu hadlay ee qaybna uu hanjabay ee beelaha ma taqanay dhahay walaalanahay oo uu ku yiri hadii ay walaalanahay de dibkan lagu hayo waa soo soo raacdeen hadii laakiin aan aragno dad ma taqanay dhala aynayo arkan lagu hayay de markaas dad ma taqanay dirsuuna ka dhaxayo aan kala qaadi karno iyo noqonaysa laakiin uu soo qaatay sida waran cadee oo kala shalay hadlay oo dhahay ee laascanood waxa ka mid tahay Soomaaliland isla markaana wada hadal baan ugu dhameynaya wixii ma tahay halka ka taagan waa rutis ninka warac dal yiraahdo hortu adee tii hor u ogaa midahda taagan ma ogo waaba bariyay asagu xalay habeen buu ogaa ma ogtahay marka hada waaba bariyay waa la talee dhanka amniga musabbiix ha ahaado laakiin waaqi macnaha wixii islo ogaa in marka tiimka xagaas ay xajada dhanka raran ay islo ogaayeen laakiin wax ka dambeeyay war kama hayo sababtoo ah nimba laga sheegay reer ba loo soo diray markaas ay reerkii oo maxay reerkii aad balay markaas waxa uu laga sheegay baa la yiri waraan reerka ma socdo reerka maxay markaas wuxuu yiri reerka ilaah nabad kuma geeyo dhagsi ma socdo yiri garab mareeyo markaa ninkaasi war cadaha iyo musabbixii reerkii ay nagu dareen dhan kale u socota hawshu oo hadda nimanka waa ka aartay calankaasi loo sharaxay dad weyn oo dhan ay kacsay shucuurta ay kacsan tahay صغير كبير علمي عام كعسان تهاي مركز شعبك انت هادن إلا سوچه دي أو سيل ربي أو أيكا إنما كا أي دمع صناعي وسوچه ديان مسورة قريسو وينا دماتها وشاسي ايه وقدم بين مكولات تهاي سوماري لان هادلك قرادك ايها نغبح يدون دوني مين نو بيش إساقي لوكانا نغبح إلا نغبح دونا من لغيال kolay dabcan nimankan nimanka beesha isaa kubad kuma dhano oo alshan oo ma dhano arintaasi ta ku badan balaftooda ka hor imaasan oo muusa bixiye SNM barnaamijka ka soo horaysan ayaa way yiraahdeen sababtoo ah laftooda baahi ba jirto oo macnaha talada hadii la diido in la imaartay in eedo ma doonta sabab maqla jirin taasoo kale ayaa jirta garaadku marka nimankaasi isaaqeed أو شقين دوتو لكن مركز قارك هو نعي كرتا أصلا وحن كانوا كوش مركز الليبرالية السياسية جا وحاجر تا مركز شعور تسيدا وكعسنت وكاله وحاجر على مركز قارك هاد إن لا ضاهر إلا الاستاذ رعي وبيسعى له لقى ما هرتقى صوته فرصة يعني وكاود بدين تصالحان حلقي محاكم تسوان مركز كعبه كله وحيله هو نروعي كل مجالك سنتي كجيري صحيح صار درت شعكة كعيسى ما نواكي موسى نواكي لو يقاني ور لورس كلو يقاني موسى أكثر مري هالمرة شعكة كعات كعبي مركز شعكة مركز كعبك لكن مركز سمعي كوك سبيين ما ضحى يحجرتك إن استطر رعيان إلا أي ماشي بيشك لي جاره يو بيدعه لي جاره شعبك إن لورد نقوله مهم وأنا صورة قال وحن مرة ربان كان كشيء كيو وحلاقي يا با إن جراك لفتي شو ولفتي وربانو وحشتو ذكي وأسك صورة قال حسيت تجي وأسك صورة قال وأنا صورة قال ودنك على عكس يلا
إن الضغط كشعب كورك ولا قاطين. ويتانكو. والصور قال أنت صاحب فيليا. هذا هو ما سنتها بقاش الجاسات اللي وذاك مقالك لو تيالي إن شاء الله صورنا وكسر سن سر الله سبحانه.